hooyadii ayaa ku tuurtay god qashin balse maanta waa milyaneer. Ninka idin muuqdo waa maalqabeen milyaneer ah oo yaraantiis laga soo helay god qashin. Lama garanayo hooyadii iyo aabihii toona. Caruurta iskuulka la dhigata ayaa ku aflagaadeen jirtay wasaq leh iyo wiilkii qashinka laga soo dhexelay. Isagoo 12 jir ah wuxuu farsameeyey ku dhawaad 100 kumbiyuutar. Si aad wax badan uga ogaato sheekadiisa, fadlan like saar muuqaalkan siina share garee. Mahadsanid. Frida Fijas waa wiil madow Mareykan ah. Noloshiisa marnaba caadi ma ahayn, maxaa yeelay wuxuu ku soo koray nolol sirc iyo rafaad ah oo aad u adag. Saacado kadib markii uu dhashay 1989-kii, inta sanduuq lagu soo daboolay ayaa lagu soo riday meel qashinka lagu shubo oo ku taalo baadiyaha gobolka Florida. Nathan Fijas oo fundi guryaha dhisa ah iyo xaaskiisa oo ahayd haweene beeraley ah ayaa fasaxooda tegi jiray kontaynarada qashinka lagu ururiyo, ayuu ka raasan jiray waxyaabaha la soo tuuray oo laga yaabo inay isticmaali karaan, waana halka ay ka soo heleen wiilkan. Lamaanahan maysan ahayn maalqabeen, waxay weligood iska ahayn qoys danyar ah oo xoogsata. Lamaanahan ayaa soo korsaday sidoo kale caruur fara badan. Waxay soo qaateen Fridays oo saqiir ah, waxayna u soo barbaariyeen sida cunug ay ayaga dhaleen oo kale. Iskuulka ayaa la geeyey markuu 7 sano jir ahaa, wuxuuna ahaa ilmaha keliya ee aan aqoon hooyadii aabihii. Waxaana loo diiwaangeliyey magaca Nathan Fijas oo ahaa ninka soo korsaday. Caruurta waxay ku aflagaadeen jireen wiilkii qashinka, wasaqlihii la soo helay iyo cunugii la soo tuuray. Wuxuu sheegay in waagii iskuulka dhigan jiray ay caruurta inta ay qabtaan kadibna ku ridi jireen konteynarka qashinka, isla markaana ay ku maadeysan jireen. Frida Fijas markii ugu horeysay isagoo 9 jir ah ayaa la siiyey kombiyuutar duqoobay oo aan shaqeynin, hase yeeshee wuxuu ku guuleystay markii dambe inuu hagaajiyo kombiyuutarkii, arrintaasoo u sahashay inuu meel saaro ama meel sare ka gaaro tiknoolajiyada. Wiilkani markuu 12 jir ahaa ayaa la ogaaday hibadiisa tiknoolajiyada, wuxuuna ku mashquulsanaan jiray hagaajinta kombiyuutarada halaaway ee iskuulka halka caruurta kale ay iska ciyaari jireen. Agaasimihii qaabilsanaa waxbarashada iskuulada oo la yaabay firfircoonidiisa ayaa ka codsaday inuu hagaajiyo 100 kombiyuutar oo ciladaysnaa, wuxuuna halkii saac ku qaadan jiray lacag dhan $12, waxaana u suurta gashay inuu hagaajiyo dhammaan kombiyuutaradii. Markii uu 12 jir ahaa wuxuu gaaray horumar weyn, waana xilliga uu go'aansaday inuu isaga tago waxbarashada iskuulka si uu bilaabo ka ganacsiga cilmiga kombiyuutarada. Tallaabadaasoo ay ka naxeen waalidiintii soo korsaday. Waxa uu sheegay in waalidkii ay ku qanacsanaayeen in waxbarashadiisa iskuulka iska sii wato si uu mushaar u qaato, balse isaga hamigiisa wuxuu ahaa in fikrad naadir ah la yimaado. Ganacsigiisa ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii ballaarinayay. Wuxuu ikhtiraacay qalabka la socdo dhaqdhaqaaqa bini'aadamka, kaasoo uu ku iibiyey lacag gaaraysa $2,200,000. Sida ayayna ku soo bilaabatay milyaneernimadiisa. Sanadkii 2011-kii, isagoo 19 jir ah, wuxuu noqday qofkii ugu da'da yaraa ee mulkiile ka noqdo shirkad qaabilsan isgaarsiinta, waana shirkadda keliya ee nooceeda ah uu leeyahay qof madow ah dalka Mareykanka. Wuxuu guursaday 2015-kii, waa xaasla haysta hal gabar. Haatan wuxuu ku nool yahay nolol farxad leh oo qani ah.